kulankan oo ahaa mid wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland ay ku soo bandhigtay warbixin laga diyaariyay waxyaabaha ka qabsomay qorshaha horumarinta qaranka ee labaad waxaana munaasabadan si rasmi ah u daafuray wasiir ku xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland engineer Hussein Ibrahim Buuni waxaana badiba munaasabadan haadir ku ahaa maba ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha tamarta iyo macdanta deegaanka ganacsiga agaasimayaal guud hay'adaha qaramada midoobay iyo kuwa caalamiga iyo mudan iyo marti sharaf kale waxaana ugu horeynba munaasabadani ka hadlay ka soo qayb galayaashii agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Ibraahin Cabdullaahi Diljir iyo agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta ee wasaaradda qorsheynta qaranka waxaana yiraahdeen ujeedadina maanta kulanka isugu nimi sida horeba loo sheegay waxay tahay qorshaha horumarinta qaranka oo aynu daahfurnay 2017kii bishii July inaynu isweydiino maxaa ka qabsomay qorsho kasta oo la dhigto haddii aan la qiimeynin oo aan la isweydiinin maxaa ka qabsomay wuxuu buu ku dambeeyaa inuu noqdo hadal iyo riyo marka dadaal baynu soo sameynay wax baynu qabanay waynu isqiimeynaynaa marka maxaynu qabsomay baynu isweydiinaynaa sida la socota wasaaradda qorsheyntu waxay dalka mas-uul uga tahay 4 shaqo oo waaweyn shaqada koowaad waa qorsheyn in horumarka waddanka la qorsheeyo shaqada labaad waa in xogtii lagu go'aan qaadanayo la soo saaro ah statistics-kii dalka shaqada saddexaad waa isku dubaridka iyo coordination-ka horumarka dalka ka socda iyo arrimaha mucaawinooyinka shaqada afraadna waa qiimeyn iyo dabagal kumiska hay'adaha dawladda iyo wasaaradaha u dejisan inay nala soo sheegareen qaar noocaas aanay ku base gareen laakiin mustaqbalka inaynu si dhab ah u taabano maxaa outka laga qabtay hay'adihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadan iyo xubno ka mid ah wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland ku amaanay hanaanka wanaagsan ee u jeexday maamulka wasaaraddan iyo qaranka aad iyo aad ugu mahad celinayaa kulan guriyeeya wasaaradda balaanika oo inoo suurtagelisay inaan halkan isku yimaano aan ka wada hadlan arrin aad u muhiim ah qorsheyntu waxa weeyaan horta ummad bilaa qorsheynihii meelba gaadho haddaad wax qorsheynna habadse waa iska soo socon runtii waxaa dee sharaf weyn noo ah inaan maanta kasoo qayb galno warbixintan qiimaha leh ay soo bandhigtay wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranku oo xambaarsanaa runtii fariin iyo message weyn oo ah in waxna la qorsheeyo layskuna dabagalo lana lagana warbixiyo hadba halkii marayso lala socdo la qorshee qorshihiina la meel la dhig dabagalkeediina dee waa taa la wado run ahaantii ilaahay baa mahad leh waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda qorsheynta qaranka minister of planning ee soo bandhigtay maanta qorshahan maartay wixii la qabtay sanadka gudihiisa 17-18 inoo soo bandhigtay aad baan ugu mahad celinayaa wasaarad ahaan annagu markaad eegto dastuurka qaranka labada article 12-aad iyo 18-aad labadaasi waxay ku fadhiyaan midna khayraadka dabiiciga midna environment-ka oo dhan in general amba deegaanka oo dhan in general markaad eegto deegaan aad tiraahdo ama aad environment tiraahdo waa cross-cutting issue weeye wuxuu gaadhayaa ugu dambeyntii munaasabadani si rasmi ah u daahfuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka injineer Hussein Ibrahim Buuni waxaanu yidhi runtii farxad weyn ayay maanta noo tahay guud ahaan wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka inaanu maanta munaasabadan amaba warbixintan ku soo bandhigno goobta tan aynu maanta iskugu nimid markii xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi Cabdidalka timid annagana lanoo magacaabay wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka waxaan ugu nimid buug weyn oo la yiraahdo qorshaha horumarinta qaranka oo diyaarsan hase yeeshee weyn isku xidhan oo kabadh ku jira
سبوغا قرشا هرمرنتا قرنكا كوسلايسان شنتا سنادود كو استايسان هيرغلينتيسي ام بدردرغلينتيسي لوغا ميرا داليو تلاغوين فرابدان ايانو قادنو رونتي هيرغليي انانو مانتا حلكن سو غادنو waxa ugu horeeyay inaanu buugii u kala jajabinay shanta sanadood aha sanad leh oo sector strategic plan aanu sameeynay waxaanu ku xijineynaa inaanu kala prioritize gareyno priorities ki ku jiray waxyaabihii mudnaanta inoo lahaa qaran ahaan ee ku jiray qorshaha horumarinta qaranka ee balaadna inaanu mudnaanihii qorshaha horumarinta qaranka ku jiray kala sii kala mudnaan siino oo inu soo koobano mudnaanaha inu ku lahayn buuga si aynu si kooban oo fudud u hirgelino ayaa runtii iyaduna ku xigto ahayd markii uu horeeyso runtii la sameeyo prioritization qorshaha horumarinta qaranka ee labaad waxa maantana runtii aynu halkan u fadhinaa waxyaabihii qaran ahaan mudnaanta inoo ahaa wixii inooga qabsoomay inaan warbixintoodii soo bandhigno iyaduna ay tahay markii ugu horeysay ee la soo saaro warbixin qorshaha horumarinta qaranka wixii ka qabsoomay warbixinta maanta aynu xalan ku soo bandhignay waa warbixin ku salaysan qorshihii aynu dejisanay qorshaha horumarinta qaranka ee labaad ee imika hirgelintiisii aanu bartankaga kaga jirno marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan macallin wasaaraha idinka mahadcelinayaa iyo agaasimayaasha guud ee hay-adaha madaxa bannaan iyo wasaaradaha dowladdaba gacanta aad naga siiseen inaanu maanta warbixintan halkan ku soo bandhigno saaxiibada Soomaaliland waxaan uga mahadcelinayaa gacansiinta Soomaaliland ay siiyaan أحمد داهر نوح نصبك ستار تي في هرقيسة